kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal kusoo dhawaada warka goobjoog oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta studio ee magaalada muqdisho aniguna waa axmed seer biyah qodobada daawadayaal warkan aad ku arki doontaan ee idin hayo waxaa ka mid ah wariye maxamed aweys muuday oo 4 sano lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada addis ababa dalka ethoobiya ayaa ugu dambeyn la sii daayay waxaana la filaya inu dhowaan magaalada muqdisho yimaado burburka wadada isku xirta dabka iyo iskayska bakaaraha ayaa iyaduna waxay saameyn ku yeelatay gaadiidka iyo isku socodka dadweynaha ordogan ayaa isna wuxuu ka digayaa in magaalada qudus ay ka baxdo gacanta falastiiniinta isla markaasina ay caasimadu noqoto dalka israa'iil maraykanka ayaa isna wuxuu sheegayaa inuuna ku tala jirin inuu weerar militari ku qaado dalka iiraan sidoo kale qaramada midoobay ayaa iyaduna waxay ka digaysaa xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha ah oo ay sheegtay inuu ka jiro koonfurta suudaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa aad ku daawan doontaan warkeenna goobjo kulanti wanaagsan mar kale burburka wadada isku xirta dabka iyo iskayska bakaara ayaa saameyn waxay ku yeelatay gaadiidka iyo dadweynaha shidkaasi isticmaala qaybo ka mid a wadada oo bartamaha ka go-an ayaa waxay sababeen in baabuurta iyo dadkuba ay adeegsadaan marinka xaafadaha dad badan oo halkan isticmaala ayaa dhibaato xoogan ku qaba wadadan xiriirisa isgoyska dabka iyo sidoo kale bakaaraha gaadiid badan oo si toosa u isticmaali jiray wadadan ayaa hadda aanan isticmaalaynin gaadiidka intooda badan waxay isticmaalayaan xaafadaha iyadoo saameyn adag ay ku yeelatay gaadiidleydu waxa ay sheegayaan in uu kordhay qiimihii dadka ay ku raaci jireen gaadiidka halkii markii hore laga qaadi jiray 3,000 ilaa 4,000 hadda waxay sheegayaan inay qaadaan lacag dhan 4,000 ilaa 5,000 sababtuna waxay ka dhigeen gaadiidleyda ka shaqeeya BL-ka gaar ahaan kuwa hoomiyada ama caasiyada loo yaqaano wadooyinka isticmaalayaan oo aada u fog qaarkood aan la sheekaysanay ayaa ka sheekaynaya dhibaatooyinka ay ku qabaan wadadaasi dhibaatada aan ku qabna waxay tahay muddo badan ayaan la marin meeshaan ilaa iyo sanad maalin dhaweyd ayaa la dhisay haddana way baaba'day marka dhibaatada aan ku qabna waxay tahay markaan u baahno inaan howladaag marno waa inaan soo wareegnaa markaan u baahno inaan tagna kaas ballaari haddana waa inaan kor ka wareegnaa marka dhibaatada aan ku qabna waxay tahay jidxumo halkan keliya kama shaqeeyaan gaadiidka BL-ka ah waxaa sidoo kale halkan ka shaqeeya mootooyinka loo yaqaano bajaajta oo inta badan sheegaya inuu kordhay qiimihii dadka ay ku qaadayeen markii hore isgoyska dabka iyo sidoo kale bakaara waxay ku qaadi jireen sida ay noo sheegeen $1 hadda se waxay sheegayaan inay qaadaan qiimo dhan $2 ilaa $2 iyo bar oo ay sheegayaan in korarkaasi ay ka dambeysay markii wadooyinka isticmaali jireen ay go-een amaba ay xirmeen markaas in la wareego waayo wadan waa go-an tahay hadda saan aa u taaganahay ninkan isgoys bakaala rabaa meel la geynayo ma lahan in lasoo wareego KBBM holwadaag laga soo galo waayo kaasigan $1 le qiima $1 macquul maamis bixinaya marka saa udhi waa u qabnaa inaan la sameeya haddana ku jirta anaka laaga waa dhiibweynaa inshuurti wax kasta waa iska dhiibweynaa laakiin inaan loo sameeyo sidoo kale waxay wadadani saameyn ku yeelatay dadkii ku ganacsan jiray hareeraha wadada xiriirisa isgoyska isgoysyada dabka iyo sidoo kale bakaaraha oo sheegaya in ganacsigooda xilligan uusan si wanaagsan u socon maadaama dadkii usoo dukaameysan jiray ay ku adagtaa in halkan ay soo gaaraan ganacsigii horta maasha allah wuu iska wanaagsanyahay balse inkastoo dadkii bulshadii noo imaan jirtay iyo dadkii ganacsiga ku xirnaa maaragtay bajaaji soo raaci jireen meelahana uga degi jireen balse haddeertaan waxay ku noqotay caqabad oo umaba dhaba soomaaliya anoo wareegay ku noqonaysaa marka sidaas darteeda talada aniga aan soo jeedinaa waxay ka mid tahay in wadadan loo dhiso si maaragtay wax walbo markaas dadanaha bulshada ee ugu fududaato marka intaan soo jeedinaa intaasaa ka mid ah qaybaha kala duwan bulshada oo halkan aan kula kulmay ayaa dowladda soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir ka dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qabto amaba loo dhiso wadadan oo ay sheegeen in muddo sanada ay burbursan tahay dhibaato xooganna ay ku qabaan maxamed cabdixasan goobjoog tv muqdisho hagaagdaawadayaal markana magaalada hargeysa shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxay sheegayaan ay aragtidooda ka dhiibanayaan siday u arkaan xukuumaddii khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay uu soo magacaabay madaxweyne muuse bihi cabdi ee golaha wasiirada ahayd dadweynuhu waxay ka hadlayaan aragtidooda ku aadan siday u arkaan mas-uuliyiintaasi uu madaxweyne muuse bihi cabdi magacaabay xukuumaddu sanad soo magacaabay aad iyo aad loo waafaqay xale waa si fiican u daawaday wuxuu soo 2030 ayuu soo doortay wasiiruhu soo doortay 2030 kaas waa okay
way ansaxay yihiin waayo wuxuu ka saaray wasaaradii wuxuu ka saaray madaxtooyadu ka saaray taasina waxay ahayd lacag bilaash oo jirtay waddanka waxa uu qaban jiray taa uu ku maasay 100% kumad fiican oo kooban oo yar weeyaan oo tayo leh markii qudbada uu hadal hayay wuxuu jiray waxaan soo dhisayaa xukuumad tayo leh oo kooban tayo leh soo dhisay buu tiina uu ka dhabeeyay alxamdu rabbi caalamiin si fiican baan aragnay inay xukuumad fiican kooban tahay in insha Allah dalka wax ka qabato oo waxyaab badan oo magaranaysa musuumaasi kula dagaalanto waan hambalaynayaa in xukuumadda cusub iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba waana la filayay inuu wasiirro cusub magacaabi doono si dhaqsaana uu magacaabay wasiirradana sida runtii sidoo hore u sheegay way kooban yihiin oo waa ma badna marka way wanaagsan tahay inkastoo anigu aan in yar oonan filayna meesha kasoo baxday oo ah raggii la filayay aanu ku soo darin oo wasiirro yaryar oo cusub ay u badan yihiin rag badan oo lahoo shaqeeyo la soo ololeeyey oran magac dhabay laakiin uu ka tegey taasuna dee isaga go'aankiisa ahayd laakiin sidiisa kale waan ku hambalyeynayaa doorashada iyo in wasiirada siduu u soo magacaabay dowlad tiro yar oo tayo leh ayaa soo dhisayaa buu ku celcelin jiray tiina uu soo dhisay kolay roobka caalamka ka daa ummadda ma wada gaadho waxa laga yaabaa inay cid badan cabato amba ay tiraa kama dhex muuqanaano kuma aragno hase ahaatee dadka waxaa deeqda cadaalad laakiintii in layska wada dhex arkaa meesha kolay ma deeqayso insha allah marka anagu waanu ku hambalyeynanaa si qurux badan inuu soo dhisayna waa noo aragnaa waxaanu leenahay dadka cadaalad baa deeqda ee cadaaladoogu aad baan u soo dhaweynaynaa Muuse dadkan daada yaryar ee uu doortay waxaanu leenahay beeraha aan helin xilkii ay doonayeen ha ku qanceen oo ha sugeen madaxweynuhu tallaabada kale uu qaadayo waad aragtaan kilinka shanaad gobolka la yidhaahdo matalanba jigjiga liibaan gobol walba ninka ka socdaa waxba uu qabtaa oo gobolkiisa uu qabtaa tani way dhaaftay tii qabyaaladda waxa weye nidaamkii beerad waa la dhaafay Muuse Biixi Cabdi waxa uu leenahay hambalyo xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay waa waxa weeyaan xukuumadda sida uu sheegay xukuumad tayo yar xukuumad tayo weyn oo shaqaale yar marka uu ku mahadsan yahay waana sida laga rabo may shaqeyn cilaamadii may shaqeyn weji kumacaashkii may shaqeyn aniga sida algemiye wasiiraha waxaa shaqaysay rayiga madaxweynaha waxaanu keenay cidii uu gartay hankiin hoggaaminta qarankan oo isri kuwaasaa kula qaban karaya hadafka aad leedahay himilada adeegsanayso Muuse Biixi xukuumaddiisa waxaanu ku sarweynaynaa qacmo aad u furan qalbi furan iyo niyad wanaagsan waxaanu ka rajaynaynaa horumar la taaban karo haddii aan wax codsano waxaan codsanaa in wasiirka maaliyaddu uu ka duulo sixir bararka aafeeyey qaranka iyadoo madaxweynuhu maanka ku hayo uuna yahay nin riyaargiisa wax kasta argiisa ka jirin uu ogyahay waxaan kula talinayaa inuu ku tirtiro cadaalad darrada waa kow maxkamada al-awl dawladdu waxaan ugu tiga tolataa dawladda waxaa dhasha ammaanka waxaa dhala cadaaladda cadaaladda kow waxaan ahaa nin ganacsiga wax ka aqaa businesska anigu waa kow baanka horumarinta beeraha baankan ganacsiga kaydkii amaahda baankiga dhexe saddexaad baa waanu ka shaqaysiiyaa oo lacagta adag ka hareeyaa suuqa uu ku hareeyaa baanka sixirbararka waxaa keena baahida doolarka doolarka marka la xareeyo ee ninka baayacmisagii baanka uu ka qaato waxaa la helayaa sixirbararkii oo jabay wasaarado badan oo laysa saar saaray ama meesha laga saarayba in ay saluugka muujiyaan oo shacabku ay aad iyo aad saluugga muujiyaan markaas sidaa wasaarado badan oo meesha wasaarado badan oo muhiim u ah jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jiritaankeeda oo meesha ka maqana waan arkii sida wasaaradda duulista iyo hawada oo wasaarad aad muhiim u ahayda oo weex laga dhigay wasaaraddan waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland in uu soo celiyo oo ilaahay markiisa maxay ahaytooyay wasaarad ahaanteedii loo soo celiyo isla wararka ku saabsan golaha wasiirada cusub ee Soomaaliland dhowaan madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay ayaan ku jirnay kulankii ugu horreeyay ayaa waxa yeeshay madaxweynaha Soomaaliland cusub Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada uu dhowaan soo magacaabay waxaana shir ay yeesheen xarunta
qasriga madaxtooyada Soomaaliland ay ku yeesheen ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan wada shaqaynta golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Kulankii ugu horreeyay ayuu noqonayaa kulankani, waxaana shir guddoominayay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi. Kulankaasi waxaa ka qayb galay 31 xubnood oo ka mid ah 32 xubnood ee golaha wasiirada uu ka kooban yahay. Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi wuxuu kala fadhigan ka sheegay in xukuumaddiisa higsigeedu ay tahay ballanqaadyadii iyo barnaamijkii xisbiga kulmiyo ku galay ololihii doorashada Soomaaliland oo ahaa horumarinta Soomaaliland mar labaad. Kulanka ugu horreeyey oo qaatay muddo saacad ah wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo xasxaquraysi. Madaxweynaha wuxuu si gaara hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay muwaadinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliland ee uu mas-uulka ka yahay, isaga oo golaha faray in juhdi iyo dadaal ay ka midaysan yihiin ay u muujiyaan shaqada ay u hayaan Soomaaliland. Haddaba kala fadhiga koowaad ee ay maanta yeesheen golaha wasiiradu waxay ka soo saareen qodobo ay ka mid yihiin waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi waxaa dhammaan golaha wasiirada loo dhaariyey inay ilaaliyaan sirta golaha wasiirada iyo tan Soomaaliland-ba, iyo in golaha wasiiradu ay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda maguurtada ah iyo taguurtada ahba. In golaha wasiirada ay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda sidoo kale waxaa lagu soo saaray shirkaasi ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliland iyo golihiisa wasiiradu in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shaqsiga ee sharcigu waajibinayo si looga baahan yahay oo dhammaystiran. In la qabto kulanno joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ee golaha wasiirada si loo dardar geliyo shaqada ay u hayaan Soomaaliland. In dhammaan gobollada dalka ay u sinaadaan si cadaalad ah iyo horumarku ku jiro. Maadaama ay wasiiradu yihiin mas-uuliyiinta qaranka ayaa la yiri loona igmaday xil qaran, waa in loo arko wasiirka inuu yahay mid shacabka Soomaaliland dhex u ah oo aan qolo gaar ah ama qoys ama qabiil midna aan matalaynin. Sidaasi darteed waxaa reeban baa la yiri wasiiradu inay ka qayb galaan casuumadaha beelaysan iyo in wasiirku uu beeshiisa si gaara ulasho. In xafladaha xil wareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ay kala wareegaan mas-uuliyiintii xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meelo ka baxsan xarumaha dowladda ee Soomaaliland. Kaasi wuxuu ahaa dawdiyaal kulankaasi ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliland iyo golaha wasiirada waxyaabihii ka soo baxay. Markana qodob kale, dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegaysaa inay joojisay saadkii ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen sidii sheegtay wax istaamarin iyo musuq ah inuu dhaco inta aan saadka iyo waxyaabaha la siinayo aanay gaarin meelihii lagu talagalay. Haddaba arrintaasi maxay Soomaaliya ku yeelan kartaa saameyn go'aankaasi Mareykanka uu sheegay inuu gaaray? Warbixintan ayaa arrintaasi aanu ku eegnay. Dowladda Mareykanka ayaa waray soo saartay ku sheegtay inay joojisay taageeradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya sababa ay ku sheegtay in musuqmaasuq xoogan uu ka jiro hay-adaha ammaanka dowladda, taasoo dhalisay walaac badan oo soo wajahay dowladda Soomaaliya. Goor hore Mareykanka ayaa digniin ka soo saaray in hay-adaha ammaanka dhexdooda uu ka jiro musuqmaasuq la xiriira lunsashada gargaarka loogu talagalay ciidamada Soomaaliya. Warkan ayaana ku soo beegmay iyadoo dowladdu horey u sheegtay in la dagaalamayso musuqmaasuqa ka jira, balse tani waxay muujinaysaa in weli aan xal loo helin musuqmaasuqa sii baahayo. Balse isweydiinta ugu badan ayaa noqotay eedeynta arrintan ee dowladda Mareykanka ma tahay mid sax jiritaankeedu. Dabcan ayagu waxay sheegay inay audit iyo baaritaan ay sameeyeen ay sheegeen. Waxaan filaynay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaas jawaab ka bixiso, laakiin jawaabta bixis waxay noqotay Mareykanka inuu sax ahaa. Saakii warbixinta ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, war-saxaafada ay soo saartay waxay ku taageertay go'aankii ciidanka Mareykanka ay qaateen. Ma aysan diidin waxa lagu tuhmay inay tahay, waxay dhaheen sixitaan ayaan isla wadnaa dowladda Mareykanka. Marka waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya dowladda Mareykanka ay ka horeyso ay tallaabtii Mareykanka ay qaadaan. Tusaale ahaan, hadda bariira markii lagu laayay ciidanka dadka shacabka ee masaakiinta ee Soomaaliya, dowladda Mareykanka waxay tiri ma aan laynin shacab. Ugu dambeyntii waxay soo saartay inay laayeen argagixiso dowladda ku taageertay. Haddana markii Kongareska Mareykanka baaritaan uu sameeyey, waxaa dib loogu soo celiyey in dib loo baaro dadkii la laayay. Hadda dowladda Mareykanka waxay tiri musuqmaasuq ayaan daradeeda u joojinay. Dowladda Soomaaliya way ku taageertay. Marka waa wax lala yaabo runtii dowladdii inay jawaab taageero ah ay xaggeeda ka timaado. Go'aanka Mareykanku ka qaatay taageerada ciidamada Soomaaliya ayaa dhalin karta saameyn xoogan ay la kulmaan ciidamada xoogga Soomaaliya, iyagoo horey ula daalaa dhacayay mushaaraadka iyagoon si toosa u helin, ayaa haddana caqabad wax ay kala kulmi doonaan jaritaanka gunnooyinka heli jireen. Go'aanka Mareykanku qaatay saddex saameyn ayuu leeyahay. Kow, iyadoo lagu jiro xilli la rabo in dagaal la qaado oo ciidankii la abaabulo,
shabaab lala diriro ay madaxda dowladda dhow jeer ku baaqeen in ay dagaal qaadi doonaan u aari doonaan dadkii lagu xasuuqay soobe 14 Oktoobar bishii la soo dhaafay. Waxaasoo dhan ay ku soo aaday in ay jaraan waxay tahay niyajab ayay ciidan ku tahay, dhaawac ayay ku tahay duulaan kasta oo la qaadi lahaa, waana culays ku soo siyaadaya howlgalkii looga hortegi lahaa Al-Shabaab. Taas waa qodob labo. Waxay dhaawac ku tahay halkudhigii dowladda ay sanadkii la soo dhaafay, halkudhigga uu ahaa barnaamijkii la dagaalanka musuqmaasuqa, in iyadoo hal sano halkudhiggeedu ahaa la dagaalanka musuqmaasuq, saakii Mareykankii uu yiri waxaan u jarnay kaalmadii aan siinay ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waxaan u jarnay musuqmaasuq daraaddiis. Runtii waxay ka jawaabaysaa in sanadkii ololihii la waday iyo halkudhiggii dowladda ee musuqmaasuqa dirirka ahaa oo meesha ku baxa markay dowladdii ugu weyneed adduunka ay kugu eedeyso inaad musuqmaasuq daraaddiis ay kaalmadii ay la jaratay. Mid saddexaadna waxay tahay in ay keenayso in AMISOM iyo bixitaankii ciidamada AMISOM la qorsheynayay inay dhaawac ku noqoto iyadana, oo hadda ay meesha ka bixi kartaba in AMISOM bixitaankeeda oo laga yaabo December ay ahayd la qorsheeyay inuu bilowdo bishan hadda aan ku jirno, iyadana oo dibdhac arintaas ay u keenayso. Marka waa qorshayaashii isku yara dhexdaataa muuqato inay arintaas ay keeni karto. Dowladda Soomaaliya goor sii horeysa waxay sheegtay in IMF-tu ay u cafisay lacagad deyn oo lagu lahaa dowladda, taasoo ka dambeysay nidaamka musuqmaasuq la'aanta oo dowladda Soomaaliya ku dhaqanto. Haatan iyadoo ciidamadii qaranka ay ku waayeen gargaarkii heli jireen musuqmaasuq dartii, ma loo cafin karaa Soomaaliya deymo mise la siin karaa deymo cusub? Dabcan saameynta oo ay ku yeelanayso lacagaha ay dowladda Mareykanka ku taagan jirtay Soomaaliya waxaa laga fiirin karaa laba meelood aan ka fiirin karnaa. Qayb waxaan ka fiirinaynaa kow, dowladdii Soomaaliya waxaa lagu eedeeyay musuqmaasuq, waxay saameynaysaa marka hay-ada kaleento. Tusaale, xiriir wuxuu nagala dhexeeyey IMF-ta iyo wadamada lacagta, bangiga dhexe ee Soomaaliya, iyo sidii loo taageeri lahaa, sidii aan lacag cusub u heli lahayn. Mawduucaas dhan markii dowladdii lagu soo eedeeyo, musuqmaasuq lagu soo eedeeyo, waxay ku yeelanaysaa saameyn negative yeelanaysaa. Yacni waxay kaloo ku yeelanaysaa deymihii nagula lahaa. Qof marka aan shuruudihii loo dejiyey ee ahaa intaas oo haddaad soo samaysid oo transparent ah ama daahfurnaan oo xisaabeed ah, waa lagu cafinaa intaan. Waxay keenaysaa marka in ay noqoto shabad ama qiraal in dowladda Soomaaliya ay lugaha kula jirto musuqmaasuq, deyn aan laga cafin karin, aan la samayn karin taageer, loo samayn karin bangiga dhexe, aan la taageeri karin. Taas waxay keenaysaa marka in meel aan islahayn waa kasoo gudubnay inay mar labaad ay dib noogu celiso. Arrimaha musuqmaasuqa noocaan oo kale hadday dhacaan, maxay tahay waxa la gudboon dowladda Soomaaliya, amase ay ka qaadan karto cashira si eedeyntan saameynta yeelatay aysan usoo noqon? Waxay tahay in la sameeyo si degdega inuu madaxweynaha isugu yeero golaha amniga qaranka intuu ka kooban yahayba, arrinta si degdega dawa degdega laga bixiyo, daraasad degdega laga sameeyo. Waxa ugu habboon ay dowladda arintaas ay ku waajibaysa iyadoo la tashanaysa golaha amniga qaranka iyo guddiyada difaaca iyo labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare. Annaga waxaan filaynaa in meeting degdega ama kulan degdega la isugu yeero si degdega looga baarandego talaab iyo jawaab mudnaane laga bixiyo arrintaas. Laakiin waxaa moodaa markii Mareykanka waxaa soo saaray inay warfaafintii dowladda iska soo saartay taageero aan loo meeldayin, oona wax daraasaa laga sameynin, oona hay-adihii dowladda kala duwanaa ee amniga quseeyey, kuwii la xisaabtanka qaabilsanaa sida labada aqal iyo golihii amniga qaranka, iyadoona talo laga siinin, ayaa moodaa in jawaab la leeyahay waan taageersanahay Mareykanka waxay soo saareen la soo saaray. Taas waa midda keenaysa niyajabka. Hadda ka hor madaxweynaha wuxuu sheegay in Shabaab laga adkaa waay, haddaan maanta sheegna haddaan in ciidankii ay musuqmaasuq iyo hantidoodii la lunsado mishaarkiina laga jaray, dhibaatada ka imaan karta culayskeeda aad ayuu ila weeyahay aniga runtii. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa AMISOMna horey u cabanaysoo la lahaa AMISOM lagu sheegay inaysan waxgelin, ayna Shabaab ka adkaa karin, iyadoo la codsanayo markaas kaalmo Mareykankiina saan u dhaqmay. Meeshaas waxaa iga muuqata inay dhibaato weyn ka jirto. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada isku weydiinaya waxyaabaha keenay in Mareykanku uu jarto gargaarkii uu siin jiray ciidamada musuqmaasuq dartii, taasoo muujinaysa inuu aada u soo shaacbaxayo musuqa xilliyadii dambe. Maxamed Ciise Koona, Goobjoog, Muqdisho. Weli waxaad la socotaan warka Goobjoog T V. Waxaa la soo socday qodobo ay ka mid yihiin madaxweyne Erdogan oo ka digaya in Quddus ay gacanta ka baxdo, iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya oo galay fasax laba bilood ah, balse markan madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay dib u furaan wadooyin u xirmay
dagaalada ka dhaca galkacyo oo muhiim ah masuuliyiin kale oo ka kala socotay Puntland iyo Galmudug ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen qorshahaasi maanta lagu furayay wadooyinkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale ayaa maanta ku guuleystay inay dib u furaan ilaa 3 wado kuwaasoo ku xirmay colaadihii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana socdaal dheer ku mareen dhammaan wadooyinka la furay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si rasmi ah u sheegay inay ku guuleysteen inay dib u furaan wadooyin muhiim ah kuwaasoo hadda si caadiya bulshadu isticmaalayaan. Maanta waxaa farxad weyn noo ah ismaarooyinka tii ugu dambeysay jidka teer ragaan taaganna intii kalena waa soo furnay Gaalkacyo oo jidkii xirnaa ilaa sannad iyo 3 bilood weeyaan u malaynayaa. Maantay Ilaahay waa nagu guuleeyay inaan furno, waana ku dadaalaynaa jidkaasi inuu sii furnaado. Jid dambe oo xiran lama arki karo. Ciidan isku dhafaa la dejinayaa meel walba, waa dhammaatay. Ciidan qabiil ma jiro, baabuur tekhnika ah oo iska ordahayaa ma jiro. Shaqo ayaa laga qabanayaa, tilaabaa laga qaadayaa ciddii meesha xabad ka rirda, ciddii si xun hadasha, xataa raadiyaasha waa kontaroolayna. Dadka isku dirahayo oo raadiyaasha ka hadlaaya waa in la qabtaa, waa in la soo qabtaa, waa in maanta wixii ka dambeeya qofkii dambi gala waa la ciqaabayaa. Soomaaliya ogaada ciidamadii xoogga dalka waa kuwan ayaga u xil saaran. Maanta wixii ka dambeeya halkaa wixii ka dhaca. Taliyaha ciidanka Puntland General Siciid Dheere ayaa isna dhankiisa tilmaamay in marna aysan ogolaan doonin wado dambe u xiran, isagoona sheegay in goobaha dhammaan laisku haysto la deji doono ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Horey baanu shalay ugu heshiinay saaka aroortii baan bilownay, waxaan ku bilownay dhanka Galmudug baanu ku bilownay. Isbaarooyinkii isdaba yaallay oo dhowr ahaa 3 isbaaro isdaba taallay iyo isbaarooyin kale oo maxaankurada kaleeto, dhammaantood madaxweynaha ku bilaabay gacantiis, anaguna taliyihii ciidanka iyo anaguna waanu kula bilownay. Saraakiishuna oo kula borday waa dhammaynay. Markii aan dhammaynana wadada teer ragaan ku soo baxnay, iyadana dhowr kilomitir baanu soconnay, waa la qaaday. Dhammaan wadooyinka waa furan yihiin. Wadada teerraga saacadatan hadda laga bilaabo waa la isticmaali karaa. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdiweli Jaamac Gurud ayaa xusay in tilmaamo laga qaadi doono cid kasta oo wada xirata. Haddii nabadda isku dayda inay ka hor timaado, horta marka hore Ilaahay baan u bandhigay. Dadka iyagu maaragtay dhibaateyn haya, Ilaahay baan u bandhigay, yaan u bandhigaynaa. Waa hal qodob weyn. Marka xigana cududdii qaban lahayd waa ummadda, haddaan idin sheegayno xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka baliiska iyo nabad sugidda iyo daraawiishta oo localka ah iyagu hoos ku jira ayaa u xilsaaran madaxdaana ku kontaroolaysa oo muxuu ahaa iyo shacabka dhammaantood. Ayagaan ogolayn mar dambe in ay dhacdo nabadgelyo darro, waa ka daaleen nabadgelyo xumo. Saas daraaddeednana uma baahna. Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo xiray kala fadhigii labaad ee baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay geli doonaan fasax 2 bilood ah iyaga oo ku laabanaya deegaanadii laga soo doortay si ay ugu kurgalaan xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi. Warbixintaasi way noo socotaa, balse markan aanu kusoo dhawaano xubintii ciyaaraha oo xiise gaar leh oo ku saabsan koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maraya meel xasaasi ah. Maxamed Xuseen Qaliile ayaa faahfaahinta warbixintaasi noo diyaariyay. ciyaartooyda mataleysa koonfur galbeed ee Puntland ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareed ka tirsan ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ku bilowday bandhig sare, waxaana usoo daawashay tagay mas-uuliyiinta labada koox iyo taageerayaasha kala taageersana koonfur galbeed iyo Puntland. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad xamaasad leh. Haddii aan ka faallo ciyaartu waxay ahayd ciyaar aan la kala joogsan. Waxaan u dirayaa sidaad u dadaaleen ka darna u dadaalaan. ciyaarta oo socota daqiiqadii labaad waxaa hoggaanka la wareegay xidigaha koonfur galbeed, waxaana gool xirfadaysan u dhaliyay Cabdulaahi Xasan Daani, waxaana qaybta hore kulanka lagu kalmaray 1-0 oo ay ka hor kacayaan wiilasha koonfur galbeed. sanadkan walaahi koonfur galbeed wax weyn isbedeshay isleeyahay ani ahaanteyda, yani maadaama saan u adagnahay wax weyn aan isku bedelna maasha allah. Allah sanfeerkan insha allah waxaan rajeynaynaa guul, rajeynaynaa inaad si fiican u sii ciyaar bulan soo dhigo soo dareen insha allah. Allah maasha allah taayaashi iyo ciyaartooda waxaan leeyahay aad iyo aad aan wanaagsantihin oo faraxsanahay maadaama oo garabkeena soo istaagteen. Markii la isku soo laabtay qaybta labaad dhiisha, kooxda kubadda cagta Puntland ayaa la soo baxday ciyaar ku dhahan weerar, waxaana goolka barbaraha u soo celiyey ciyaaryahan Maxamuud Maxamed Jaamac oo nambarka 14-aad u qaata ciyaartooyda mataleysa Puntland.
anaga waxay noo ahayd kulan muhiim ah cashar baan ka baranay tiyooratana cashar baan ka baranay insha allah waana guuleysanayna haddii lahaydna aad iyo aad waxa isbedelay baan kuu sheegayaa diyaar garowga fiican oo la galay iyo ciyaartoyda hadda ciyaaraysa koonfur galbeed qayb ka mid ah oo xataa ku jiray gobolka banaadir sanadkii hore baan u iilayaa iyo diyaar garow fiican oo la galay annaga farxad bay noo tahay inaan cashar ka barano kubadda waa cad iyo madow insha allah waana guuleysanayna annaga sidii naloo ka bartay waxaa ii qorshaysan casharkii hore aan ka bartay labadii ciyaarooda hore inaan cashar ka wanaagsan aan ka sii baran doono insha allah waxaan hayaa tiim isku fadhiyaan hayaa haddii ilaahay qadaro taageerayaashayda waxaan leeyahay hamoodinina guushu waa imaanaysaa guushu waa imaanaysaa khayrku waxaa laga yaabaa inuu inoo dambeeyey insha allah waxaan leeyahay guushu waa inoo dambeysaa insha allah waa soo socona don't worry yaala niyad jaban labada dhinac ayaa soo bandhigay sagaashankii daqiiqa ee lagu talagalay ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis balse natiijada kulanka ayaa ku dhammaaday gool iyo gool oo ay ku kala baxeen xululka kubadda cagta koonfur galbeed iyo puntland puntland waa kooxda xafidinaysa tartanka lagu dagaalamaya ee ka socda caasimada muqdisho waxaana ciyaartan qaybta hore lagu kala maray hal gool iyo eber oo ay ku hogaaminayaan wiilasha koonfur galbeed markii la isku soo laabtay kooxda kubadda cagta puntland waxay samaysay bandhig wanaagsan oo xagga goolasha iyadoo iska soo aartay goolka lagu lahaa ciyaarta ayaa sidaas ku soo gabagabootay barbara gool iyo gool ah waxaana gurigba kasoo gudbay ciyaartooyda mataleysa koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kale xidigaha puntland gurubka ba waxaa iskaga haray ciyaartooyda uu hogaamiyay cabdikuuse hirshabeelle gudoomiyaha xiriir kubadda cagta puntland mustafa maaja case ayaan kula kulanay garoonka banaadir isagoo ka warbixiyey in sanadkan uu ka duwan yahay tartanka sanadkii hore maadaama ay si weyn iskugu diyaariyeen kooxaha ka qayb galaya waxaa dhacay kulan xiiso badan oo koonfur galbeed iyo puntland ciyaartana waxay ciyaar ka duwan ciyaaraha kale kooxdaa waxay fadhiday tarabuunka suna natiijadeedan ku xirnayd puntland haddii laga badiyo waana sheegay ciyaartaaf maadka ahayd in shabagga koonfur galbeed aan weerarada puntland laga ilaalin karin ay keensanayaan xaqiiqdii isteed walba way soo diyaariyey waqti badan baa fursad la siiyey laysku soo diyaariyey kuwa saddex bilood xidna kuwa la bilood puntland intay ciyaaraan socdeen ciyaartooy lafdhabar waa baa ka dhaawacmay kabtankii xulka puntland saygii xulka puntland ciyaartooy badan oo difaacaya xilligii aan niminan kalaameedkii ay ku dhacay isbeddel oo xanuun ay ku dhaceen marka ciyaartani waxay ahayd ciyaar ka duwan ciyaaraha kale si nabadgeliya bay ku dhammaatay oo furgalbeedna way soo diyaarisay aad bay soo adkaysay oo uga macinlay maamulkooda say dhalinyaro way soo dhiirigeliyeen waayo qofku markuu tartan ka qayb galo cashar buu ka bartaa ciyaarihaan soo horay usoo ciyaarnay casharaan ka baranay waxaana insha allah rajaynaynaa meel kasta oo mistaag yar ka jireen xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa galay fasax laba bilood ah xildhibaanadu fasaxaasi intay ku jiraan waxay dib ugu laabanayaan deegaanadii laga soo doortay halkaasi oo ay ka keenayaan warbixino la xiriira nolosha iyo xaaladaha kala duwan ee deegaanada laga soo doortay hadda ee u dambeeyey kalfadhiga labaad ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waxaa soo xaadiray in ka badan 107 xildhibaan ajendaha ugu muhiimsan waxa uu ahaa in warbixin laga dhageysto guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee ka socda labada aqal kulanka uu shir guddoominayay maxamed sheekh cusmaan jawaari daahfurkiisa waxaa makarfoonka lagu soo dhaweeyey ugu horeyn doctor cabdi cali xasan oo ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya isla markaana horey u soo gudbiyey isaga iyo xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka mowshin ka dhana hannaanka guddoonka baarlamaanka uu u dhisay guddiyada golaha shacabka xildhibaanka ayaa weydiiyey su'aalo dhowr ah oo quseeyey halka uu ku dambeeyey mowshinkii iyagu ay soo gudbiyeen oo la rabay ka hor inta aan lasoo afjarin kalfadhiga labaad in mudanayaashu ay gudagalaan ka hadladiisa galabaad xildhibaanada ka yimid oo aan rajaynayna in doodooda ay dhacdo kalfadhiga labaad oo muddadii xeeroosaadka ku taalay aysan la dhaafay waxaa ka mid ahaa dalabaad ka yimid dib u eegis guddiyada joogtada ah waxaa ka mid ahaa dalabaad kale oo ka yimid lacagtii nalaga jaray boqolboqolka ahayd iyo warbixinteedii mudane guddoomiye sababta ay kalfadhiga labaad u imaan weyday oo codsigii iyo dalabkii xildhibaanada loo fulin waayey inaad nooga jawaabta aadaan u jeclaan lahaa mahad cabdalla cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa su'aalahaas ka jawaabay waxaana uu sheegay marka la eego dastuurka qaar ka tirsan qodobadiisa uu soo qaato iyo sidoo kale xeerhoosaadka in aanayba sax ahayn in golaha la horkeeno mowshinka ay soo qoreen xubnaha ka badan 30 xildhibaan ee soo gudbiyey waxa uu xeerhoosaadku qeexayaa in uu guddi walbaaba xubin kasta oo ka mid a guddoonka guddiga waa in laga dhex doortaa xubnaha guddiga dhexdooda laguna doortaa cod aqlabiyad ah oo ka yimid xubnaha guddiga fiirsha waxa weeye xubnaha guddiga ayaa guddoonkiisa dooran kara
ayagaana xilka ka qaadi karaa. Cid kale oo dhihi karaysa dib ha loogu noqdo iyo anigu raalli kama ihi iyo ma jirto. Guddi walbaaba xubnihiisa ayaa doorta guddoonka ayagaa u dhiibtay, ayagaana ka qaadi kara, guddoomiyana kama qaadi karo, cid kaloo ka qaadi kartaana ma jirto. Sidaas awgiis xeeroosaadkaas waxa weeye, maadaama uu dastuurkana khilaafsan yahay, xeeroosaadkii golaha uu dee khilaafsan yahay, golaha ma la soo hordhigi karayn. Aad baa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonka guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka mudane cabdi xasan cawaale qaybdiid, waxaana uu ka warbixiyey tan iyo markii guddiga la aasaasay shaqooyinkii guud ee uu qabtay. ee guddigii annaga naga horreeyey waxaan kala wareegnay dokumenti ay ka soo shaqeeyeen oo maaragtay guddiga ay madaxda u ahay xildhibaan Maryan Cariif ayaanu nagu wareejiyey hawshii ay qabteen. hawshaas ayada ahayd oo ahayd saddex xul kala doorashadii barnaamijkii qaybtii intii ay ka gaareen. waxa weeye barnaamijkaas waa qaadanay, waa la wareegnay, waxaana go'aansanay wixii la qabtay oo aan dib u baahnayn inaan ka gudubno, wixii dhimana inaan dhammaystirno si dalka kana ay ugu soo baxdo dastuur iyagu ay leeyihiin maaragtay lagu qoro. marka hore kulli waxaan go'aansanay inaan af Soomaali ku shaqeyno oo uu noqdo versionka la heeganaya oo la turjumaya inuu la noqdo Soomaaliga. marka af Soomaaliga mar haddaan ku qorayno, hadda waxa weeye waxaad arkaysaa annagu inaan ka kaaftoonno awal dastuurku tobanaankii sare oo la waday arrimaha federaalka ee dastuurka wuxuu wareegahaya dalalka dibadda, dadaasaanibuu gacanta ugu jiray. waxaanu go'aansanay dowladda Soomaaliyeedna u soo bandhignay, madaxda baarlamaankana u soo dhignay in ummadda Soomaaliyeed dastuurkan iyadu inay maal gashato, iyadu samaysato, ciddii gacan ku siinaysaana dabcan in dowladda Soomaaliyeed iyo sistamka madaxdeeda in loo mariyo wixii la siinayo. sidaa daraaddeed muxuu ahaa codsigii iyo qorshihii aan samaynay December 2019 ilaa maanta laga bilaabo wixii aan ku socon lahayn oo aan ognahay Soomaaliya jeebkeeda inuu ka go'i karo oo ku salaysan maalin walba iyo safar walba iyo shaqo walba la qabanahayo. waxaan ku jaangoynay lacag 3,700,000 bay ahayd. waxaa Ilaahay mahadiisa oo faraxa in dowladdii Soomaaliyeed iyo baarlamaanka golaha shacabka inuu ogolaaday 3,000,000 oo annagu aan ku xoreynayno dastuurka Soomaaliya. si kastaba ha noqotee, kulanka 39-aad waxa uu ahaa kulankii ugu dambeeyey ee mudanayaasha golaha shacabka, waxaana hadal jeedin dheer ka jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, iyadoo sidoo kalena mudanayaasha loo qaybiyey waxqabadka baarlamaanka 10-aad, gaar ahaan kalfadhiga 2-aad inta lagu guda jiray. waxaana guddoonka uu ku ammaanay mudanayaasha waxqabad wanaagsan oo ay muujiyeen inta lagu guda jiray kalfadhiga 2-aad. waxaase laga dursugayaa dhammaan qorshe howleedyada ay soo gudbiyeen guddiyada baarlamaanka in ay si dhaqsi ah u dardargeliyaan inta aanay idlaan muddaxileedka baarlamaanka 10-aad ee Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog. markana qaramada midoobay ayaa sheegaysa in xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha laga geystay dalka koonfurta Suudaan. kaliyaha qaramada midoobay u qaabilsan koonfurta Suudaan Yasmin Suuka ayaa sheegtay in xadgudubyo aad u falxun ay weli ka socdaan qaybo ka mid ah dalkaasi koonfurta Suudaan. Mr. Suuka waxay caddaysay in xadgudubyadaasi dhinaca ay noqonayaan dhinaca galmada boobka iyo ciidamaynta caruurta ay weli ka socdaan dalkaasi. hadalkan ayay sheegtay mar ay booqatay magaalada Jubba ee caasimadda koonfurta Suudaan kadib booqasho ay ku tagtay qaybo ka mid a dalkaasi oo ay ka mid tahay caasimadda iyo magaalada Waw, iyadoona sidoo kale tilmaantay in bulshada deegaanadaasi ay wax walba khasaareen. kaliyaha xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale caddaysay in ay dhageysatay dumar ku sugan deegaanadaasi, gaar ahaan xeryaha ilaalada rayidka
oo ay qaramadooda gacanta ku hayso kuwaas oo ka waramay kufsi loo geystay yasmin suuka ayaa ku boorisay dowlad goboleedyada iyo beesha caalamku inay qaramadooda kala shaqeeyaan sidii xadgudubyadaasi wax looga qaban lahaa waxayna sheegtay in dumarka iyo caruurtu ay dhibaato badan ku qabaan dalkaasi koonfurta suudaan gaar ahaan deegaanada ay booqatay guud ahaan dawadayaal intaasi waxaa ku dhan warkeen idin haynay inta dhigiis ku kulmi doono nabadgelyo.